sagaalkii bishii December sanadkii aanu soo dhaafnay 2022 ayaa kufti wadareed waxa lagu geysay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahra Cali Maxamuud oo 17 sano jirheed ayaa maanta lagu aasay Muqdisho kadib 3 maalmood ee Finjeer ay ku jirtay. 10 askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dawladda ayaa falkan lagu eedeeyay, iyadoo hadda qaar ka mid ah ragga kufsiga lagu soo eedeeyay ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID-da. Ehelka gabadha ayaa uga mahadceliyey laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigeen 5 ka mid ah eedeysanayaasha, iyaga oo ka codsaday inta ka maqan gacanta laamaha ammaanka inay soo qabtaan si cadaalad ay u heesho gabadhooda. Ehelada ayaa sidoo kale tibaaxay in gabadhooda ay u duugeen kadib warqad ay ka heleen xirilaalinta, taasi u damaanad qaadaysay cadaalad u helidda gabadhooda. Gabadheeda lagu hayay muddo bil ah Finjeer, lagu dilay gardarro. Waxaan uga mahadnaqayaa dad intii hawshaas haysay oo ahalkayga ah, ayaan mahad uga celinayaa, Ilaahayna mahad baan uga celinayaa. Dhibkooda inay ku sabraan walaashooday ahayd adeeryaalay u yihiin, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Intaas inta la sameeyey ee dowladdu ay samaysay oo hadda faraha ay ku hayso 5 qofaa la sheegay, cadaalad ayay ku bilaabatay inay ku dhammaataan doonaya cadaalad. Gabadheyda cadaalad baan u doonayaa, Ilaahay idankiis in cadaalad la marsiiyo. Raggaasu 9 baa hor u dhaafay, saan maqlay 9 baa hor u dhaafay, gabadhu waa ka sii gaar 9-kaas raggaahi inay in cadaaladda dowladdu ay marsiisan doonayaa. Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaalad u baahanahay. Ilaahay cadaaladda gabadha soo ifiyo, dowladda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha, dhammaan qof walba codkan u gaari doona. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay cadaaladda si gabadhaasi, inay cadaaladda si Ilaahay adduunka hadda duudana, hadaan la idinku weydiin akhaar la idinku weydiin doona, maadaama dadka aad xukuntaan. Marka cadaalad raadiyo waa maasintiin ummad Ilaahay waxaan ka codsanayaa oo shalay dadaalaysan. Maanta waxaan ka rabaa inay gabadheydi cadaalad ii hesho, aan u baahanahay inay gabadheyda anigu ka sabri la aashalay inay gabadheyda ugu baahanahay cadaaladan ugu baahanahay. Gabadheydu waa ka sabri la ahaana dulmanayaashi oo gabadheydi saas yeelan. Waxaan rabaa shareecada Islaamka ilaa marsiyan diyaar u ahaana oo ay kuftiga gabadhtiga geys cadaaladan rabna. Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid ah inuu jajaban yahay, waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid ah inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini'aadamku uu ka yaqyaqsado oo dambiilayaashu ay sameeyeen. Waxaasoo dhan anaga og, waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso kula dardaarayna wariyeyna annaga maaragta wax gaara noo qabane, ha gutaana waxa ay ayagu leeyihiin. Kuwa baarinaya dambiilayaashana waxaan leenahay waa idan garanayna Rabbiga cabsidiisa ayaan idan kaga maqannahay. Waxaan leenahay marka aan cadaalad helno, maanta halkan waxaan u taaganahay saaro Cali Maxamuud kulmiye xaquuqdeeda inay hesho ayaan meeshan u taaganahay. Insha Allahu Taala Rabbiga ayaana garanaya meeshay mari doonto. Kuwa dambiilayaashana waxaa dan ugu jirtaa inaan xaqeynayno. Badanaa kufsiyada ka dhaca Soomaaliya ayaasan wax cadaalada loo helin, iyadoo oo marar badan lagu soo celceliyay in cadaalad loo helo kufsiyadan soo noqnoqday lagula kacayo haweenka. Raxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho. Sagaalkii bishii December sanadkii aanu soo dhaafnay 2022 ayaa kufsi wadareed waxa lagu geysay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahra Cali Maxamuud oo 17 sano jirheed ayaa maanta lagu aasay Muqdisho kadib 3 maalmood ee Finjeer ay ku jirtay. 10 askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dawladda ayaa falkan lagu eedeeyay, iyadoo hadda qaar ka mid ah ragga kufsiga lagu soo eedeeyay ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID-da. Ehelka gabadha ayaa uga mahadceliyey laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigeen 5 ka mid ah eedeysanayaasha, iyaga oo ka codsaday inta ka maqan gacanta laamaha ammaanka inay soo qabtaan si cadaalad ay u hesho gabadhooda. Ehelada ayaa sidoo kale tibaaxay in gabadhooda ay u duugeen kadib warqad ay ka heleen xirilaalinta, taasi u damaanad qaadaysay cadaalad u helidda gabadhooda. Gabadheeda lagu hayay muddo bil ah Finjeer, lagu dilay gardarro. Waxaan uga mahadnaqayaa dad intii hawshaas haysay oo ahalkayga ah, ayaan mahad uga celinayaa, Ilaahayna mahad baan uga celinayaa. Dhibkooda inay ku sabraan walaashooday ahayd
adeeryaalay u yihiin ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay intaas inta la sameeyay ee dowladu ay sameysay oo hadda faraha ay ku hayso shan qof aan la sheegay cadaalad ayay ku bilaabatay inay ku dhammaataan doonayaa cadaalad gabadhayda cadaalad baan u doonayaa ilaahay idankiis in cadaalad la marsiiyo raggaasu sagaal buu hor u dhaafay saan maqlay sagaal buu hor u dhaafay gabadhu waa ka sii gaar sagaalkaas raggaahi inay in cadaaladda dowladu ay marsiisan doonayaa cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaalad u baahanahay ilaahay cadaaladda gabadha soo ifiyo dowladda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka banaadir xeer ilaaliyaha dhammaan qof walba codkan u gaari doona waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay cadaaladda si gabadhaasi inay cadaaladda ilaahay adduunyada hadda duudana haddaan la idinku weydiin akhaare la idinku weydiin doona maadaama dadka aad xukuntaan marka cadaalad raadiyo waana maasantiin ummad ilaahay waxaan ka codsanayaa oo shalay dadaalaysan maanta waxaan ka rabaa inay gabadheedii cadaalad ii hesho aan u baahanahay inay gabadheedii aan waa ka sabri la aashalay sidee gabadheedii ugu baahanahay aan cadaaladan ugu baahanahay gabadheedii waa ka sabri la ahaana dulmanayaashi oo gabadheedii saas yeelan waxaan rabaa shariicada islaamka ilaahay marsiyan diyaar u ahaana oo ay kuftiga gabadheedii geysay cadaaladan rabna gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo kamid oo uu jajaban yahay waxaan ognahay jirkeeda qaybo kamid oo uu go'go'an yahay waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini'aadamku uu ka yaqyaqsado oo dambiilayaashu ay sameeyaan waxaasoo dhan anaga og waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso kula dardaarayna wariyeyna anaga maaragta wax gaar ah noo qabane ha gutaana waxa ay ayagu leeyihiin kuwa baarinaya dambiilayaashana waxaan leenahay waa idan garanayna rabbiga cabsidiisa ayaan idan kaga maqanahay waxaan leenahay marka aan cadaalad helno maanta halkan waxaan u taaganahay saaro Cali Maxamuud Kulmiye xaquuqdeeda inay hesho ayaan meeshan u taaganahay insha Allahu Taala rabbiga ayaana garanaya meeshay mari doonto kuwa dambiilayaashana waxa dan ugu jirtaa inaan xaqeynayno badana kursiyada ka dhaca Soomaaliya ayaasan wax cadaalada loo yeelin iyadoo oo marar badan lagu soo celceliyay in cadaalad loo helo kursiyadan soo noqday lagula kacayo sagaalkii bishii December sanadkii aanu soo dhaafnay 2022 ayaa kursi wadareed waxa lagu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose Sahra Cali Maxamuud oo 17 sano jirheed ayaa maanta lagu aasay Muqdisho kadib 3 maalmood ee Finjeer ay ku jirtay 10 askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dawladda ayaa falkan lagu eedeeyay iyadoo hadda qaar ka mid ah ragga kufsiga lagu soo eedeeyay ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID-da ehelka gabadha ayaa uga mahadceliyay laamaha amaanka inay gacanta ku soo dhigeen shan ka mid ah eedeysanayaasha iyaga oo ka codsaday inta ka maqan gacanta laamaha amaanka inay soo qabtaan si cadaalad ay u hesho gabadhooda ehelada ayaa sidoo kale tibaaxay in gabadhooda ay u duugeen kadib warqad ay ka heleen xeer ilaalinta taasi u damaanad qaadaysay cadaalad u helidda gabadhooda gabadheeda lagu hayay muddo bila furniture lagu dilay gardarro waxaan uga mahadnaqayaa dad intii hawshaas haysay oo ahalkayga ah ayaan mahad uga celinayaa ilaahayna mahad baan uga celinayaa dibkooda inay ku sabraan walaashooday ahayd adeeryaalay u yihiin ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay intaas inta la sameeyay ee dowladu ay sameysay oo hadda faraha ay ku hayso shan qof aan la sheegay cadaalad ayay ku bilaabatay inay ku dhammaataan doonayaa cadaalad gabadheeda cadaalad baan u doonayaa ilaahay idankiis in cadaalad la marsiiyo raggaasu sagaal buu hor u dhaafay saan maqlay sagaal buu hor u dhaafay gabadhu waa ka sii gaar sagaalkaas raggaahi inay in cadaaladda dowladu ay marsiisan doonayaa cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaalad u baahanahay ilaahay cadaaladda gabadha soo ifiyo dowladda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka banaadir xeer ilaaliyaha dhammaan qof walba codkan u gaari doona waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay cadaaladda si gabadhaasi inay cadaaladda ilaahay adduunyada hadda duudana haddaan la idinku weydiin akhaare la idinku weydiin doona maadaama dadka aad xukuntaan marka cadaalad raadiyo waana maasantiin ummad ilaahay waxaan ka codsanayaa oo shalay dadaalaysan maanta waxaan ka rabaa inay gabadheedii cadaalad ii hesho aan u baahanahay inay gabadheedii aan waa ka sabri la aashalay sidee gabadheedii ugu baahanahay aan cadaaladan ugu baahanahay gabadheedii waa ka sabri la ahaana
durmanayaashi oo gabadheysa siyaal waxaan rabaa shariicada islaamka ilaa marsiyan diyaar u ahaan oo ikuftiga gabadhiga gees cadaaladan rabna gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qayb ka mid ahna u jajaban yahay waxaan ognahay jirkeeda qayb ka mid ahna u go'an yahay waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini'aadamku uu ka yaqyaqsado oo dambiilayaashu ay sameeyaan waxa soo dhaanaga og waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso kula dardaareyna wariyeyna anaga maaragta wax gaar ah noo qabane ha gutaana waxa ay ayagu leeyihiin kuwa baalinaya dambiilayaashana waxaan leenahay waa idan garanayna rabbiga cabsidiisa ayaan idan kaga maqanahay waxaan leenahay marka aan cadaalad helno maanta halkan waxaan u taaganahay saaro Cali Maxamuud kulmiye xaquuqdeeda inay hesho ayaan meeshan u taaganahay insha Allahu ta'ala rabbiga ayaana garanaya meesha ay mari doonto kuwa dambiilayaashana waxa dan ugu jirtaa inaan xaqeynayno badanaa kursiyada ka dhaca Soomaaliya ayaa san wax cadaalada loo yidhin iyadoo oo marar badan lagu soo celceliyay in cadaalad loo helo kursiyadan soo noqday lagu kacayo haweenka